musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka soo qayb galaan banaanbax lagu sheegay in loogu soo horjeedo dowladda hadda talada dalka gacanta ku haysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in banaanbaxa ay ummadda Soomaaliyeed ku cabrayaan waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho kala xiran dhibaatooyin badanna ay ku qabaan. Sida uu sheegay, waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in mudaaharaadkani uu yahay mid dastuuri ah. Isa ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan mudaaharaad ay hogaaminayaan midowga musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, taasoo ah inay dalkan sharci iyo nidaam looga taliyo kalitalis uusan ka dhicin sidii hadda ka hor taariikhda madow ee dalkeenna ku dhacday, oo aan la ogolaanin qof si sharci darraa ku jooga talada dalka. Madaxweynihii hore ama xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne xilkiisa dhammaaday, sifo dastuuri oo sharciyana dalka kuma joogo, sifo la heshiiyey oo mid siyaasadeedna kuma joogo. Wuxuu tijaabinayaa, saan hore u sheegnay, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan inuu si sharci darraa ku xukumi karo, uu kula joogi karo. Saas daraaddeed cabashooyinkii hore dadka ay qabeen oo ahaa jid xirka, nolol cariirinta, islaamaha jidid ku dhalaaya, dhibaatada haysata shacabka, iyo culayskii saarnaa dhinaca dhaqaale iyo nololeed iyo shaqo la'aan iyo caafimaad la'aan intaba, iyo iyagoo dhibaato badan oo loo geystay noloshooda ku aadan, waxaasoo dhan dadka waxay ku cabbiraan waa mudaaharaad, waa xaq dastuuriya qodobka 20-aad dastuurka qoraya si nabada in loo soo dibad baxo, ra'yigana loo cabbiro. Marka waxaan rajaynayaa dadku inay u fahmaan inay tahay nidaamnimada dimuqraadiyada inuu yahay inay dadku ku cabbiraan ra'yigooda. Sidaas daraaddeed waxaa noo ballana 19-ka bisha maalinta Jimcada iyo daljika dahsoon midooda musharaxiintan ayaga in ku hoggaaminaya diyaarna u ah inay horkacaan ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda ah iyo waddada maare dimuqraadiga inay ku raasadaan xaqooda siyaasadeed iyo mid kaleba. Cid allaalay ciddii carqalad isku dayda inay samaysana waxaan uga digaynaa inay arrintaas ka digtoonaato. Mudaaharaadada ayaga lagu taageeraya lama carqaladeeyo. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyahay Telefishinka City, Jowhar.